bismi llah maasha alla tabaarak allah alka waxaa kulan ku yeeshay guddida ugu sareysa sanduuqa horumarinta qaranka jamurada somaliland iyo dalalka ka caawiya sanduuqaasi oo ay ka mid yihiin dalka netherland norway denmark iyo united kingdom maasha allah si fiaan ba u socotaa horaaloo soconaya id loo joojina male maasha alla tabaara alla god job oisnaa yainaa yal maaa aoo ahayd bishu sideedii bishii afaraad labadii kun iyo afar iya labaatankii wasaaradda qorsheynta io horumarinta qaranka waxaa ka qabsoomay kulan oo ay lahaayeen guddida ugu sarreeya eee maamusha sanduuqa horumarinta somaliland كاسوكا كوبن دولة الصومالي لان إيه وضم هذا قارن بحياة شاعة هذا بقول جدا وحى قدومية وسير كوزارة قرشين تيه هرمارين تقارن أحمد محمد ديرية تورنو. وحنا كوه هلي حق دولة وسير كا هرمارين تمالية ده دكتور سعد على الشراء يعني حق دنا عقارن بحياة شاعة وحى كوه هلي حبنا كم تلا دولة ده قارن بحياة أو كلاه إنجريسكا دنمارك nethrlan iy norway waxyaabihii kasoo baxay shirkan waxaa kamid ahaa in muddo kordhin loo sameeyey mashruuca biyoballaadhinta galbeedka borama iyo mashruuca kale ah dayactirka wadada isku xidha berbera iyo sheekh sidoo kale waxaa lagu go'aamiyey watiga la sameyndoono xadhiga jarka mashaariicda dhammaade ee laga maalgeliyo sanduuqa horumarinta somalilan qa horumarinta somalilan amba loo yaqaano sdf waa deeq lacageed oo loogu talagalay in lagu caawiyo somalilan si u gaadho hiigsigeeda horumarineyd kaasoo waafaqsan qorshaha horumarinta somalilan idoo kale maantawasaarada qorsheynta iyo horumarinta qaranka waxaa ka, so wa waxa ka qabsoomay shir, shirka gudi hoosaadka eh, gudida horumarinta qaranka kuwaas xubnahoodu ka koobnaayeen sadexda wasaaradood kale a wasaaraaqorynt orumarinta qaranka wasaarada horumarinta maaliyada iyo wasaaradaaimaadibadakaiga caaga ujeeddadiisu ahayd in laga wada hadlo sidii loo xoojin lahaa xidrhiirka ay somalilan la leedahay dowladaha caalamka xagga siyaasadeed iyo xagga horumarineed